Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students from GSE students. This is Grand Online Academy. I'm talking to you here as teacher Muhammad. Hope you guys all doing great and welcome to our lesson for today on page 85. Dhamaan soo dhawaada ardayda sharafta badan, halkani waa Grand Online Academy. Waxaan idin leeyahay macallin Muhammad. Dhamaan waxaan idin rajaynayaa khayr badan iyo caafimaad qab. Ku soo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bugga 85. Buga sideetan iyo shan. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan comparative or superlative. Comparative or superlative. Hore ayaan uga soo hadalnay tabigan. Comparative waa isbarbardhigga laba shay la isbarbardhigayo oo isku mid ah oo marka isku calaamada ah, isku marka quality ah. Superlative waa isbarbardhigga hal shay la barbardhigayo dhammaan wax kale. For example, imika class ka kooban arday ayaa la oranayaa ardaygaasi waa ardayga ugu fiican ardayda kale marka loo eego. Halka arday waxaa la barbardhigay dhammaan ardayda kale ee classka. Taasi waa superlative. Comparative-ka waxa weeyaan marka laba qof la isku barbardhigayo oo la oranayo, okay, the boy is taller than the girl. Inanka ayaa ka dheer ama dhererkiisu ka dheer yahay gabadha, the girl, inanta. Sidaas kale laba shayba ama laba qof la isku barbardhigaya. Good. Marka hadaba waa comparative ba mise waa superlative ay weeyaan ciwaankeena maanta. Today's title is about comparative or superlative. Okay, let's dive in the lesson. Comparative, to compare two things. Comparative ku waxa weeyaan isbarbardhigga laba shay la isku barbardhigaya. Two things. The boy is taller than the girl. Inanka ayaa ka dheer inanta. The girl is shorter than the boy. Aya inanta ayaa ka gaaban inanka. The boy is older than the girl. Inanka ayaa da'diisu ka weyn tahay inanta. The girl has longer hair than the boy. Inanta waxay leedahay timo ka dheer timaha inanka uu leeyahay. Good. Sidoo kale waxaa lagu yidhahdaa superlative, to compare three or more things. Waa in las barbardhigo saddex iyo wixii ka badan oo shayba la barbardhigayo. Good. The brush on the left is the biggest. The brush on the left is the biggest. Waxaa la yidhaahdaa brushkaas xiga xagga markaa bidix ayaa ugu weyn. It's the biggest, ugu weyn. Maxaa la barbardhigay saddexdan kale la barbardhigay? Kee ugu weyn, kana ugu weyn. The brush on the right is the smallest. The brush on the right is the smallest. Marka brushka xagga midigta u xiga ayaa ugu yar. Good. Marka xaggaas waxaan ku baranay isticmaalada comparative iyo superlative. Casharkeena maantana xaggaas aynu ku joojinaynaa. Waxaana idiin soo diri doonaa maanta gelinka dambe insha allah activity ku saabsan comparative iyo superlative. Aad baad u mahadsantihiin ardaydeeda qaaliga. Wajazakum allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.